محمد سعيد بيكي وفنان تقليدي كبير بس كل راعي وحا ما سوق عطانو معرفة أشك محن ده كير هذا ما قرنية لوح بود عدك استوي قرنسة عبنا ولا ليدي سو ما عدي إذا كي قاضي بعيب اللي قولي ورحشود اللي قولي كه الله يا نكور منو كسي ليدي سيدا جيلي هاوت شري إنا يا هاي كرابي دو مرهدي لغا قوبي السلام عليكم كلان تبع عن كسر دوا القناة كا سبسكرايب لايك شير كومنت انت بنلاقي وداك سياط دوقة من نقطة فضلا انت هالك عيال عص ايات كتابنا سا سصلنا كم تاني وفي الله يحمد تنون كسر دعائنا هالك عيال سيكو غيمن يعني المقاضة أيق أو مقيقا قارت كهشي قارنت كهلين قار كايا بيا قارن كهلين كارنا يابينين وسي عاريا اسك كداوتو ويا هاي انت كدي واحد دوني عاو مقال برتن معنا مقال مراكرا oo muqaalka wax weey ma ka muqaalkaaga muqaal kale aad ku bedelayso laakiin ma taalka waxayna wada cod maxamed saciid bk oo ka marmay inuu muqaal soo duubo meel kala tago ee maxay ahay marba meel kala noocno aan muqaal ku soo duubo macnaha hey fadhiga stay at home ayuu ku saheysa marka stay at home hees ah oo maxamed saciid bk ayaan wada dhageysanayna marka fanaaniinta waxaan leeyahay inaad reerow meelaha warwareegaanaysanina dadku uun lama oran stay at home idinka laftigiinaba stay at home kaga dayda maxamed saciid bk guriyihiina idinka jooga heesaha ku soo duuba hasu codawshu loo kala biximaayo bal hadaba maxamed saciid bk kulli inaan buu heesayaa maxamed saciid bk yahay habli Soomaaliyeed loo kala taagwa hasu codawshu waxba qarinmane ilaahay baan awrtaanaga loo kala taagwa maxamed saciid bk yahay habli Soomaaliyeed waayahay si kastoo yahataba muqaalkaas ayaan duneyn dilo wadaago ama heesta stay at home maana heesta stay at home ayuu khaasli waxa doontaba noqoto waxa doontaba u qaado anino bilaabe aynu daawane daawasho haboon waayahay horta heesta hadeen istul taagna ereyada laxanka muusiga yadeed soo idid garaysay intan baa lagu soo faray yaraystay yaanay dilaba fool xumaane waaye ama yaanay dilada Italia yaraane aan istuul istaagno hota BK baa heesta qaadaya heesta ubax yaraada waayahay maxamed saciid BK abla Soomaaliyeed loo kala taagwa marka ku cilniya ubax ubax heesta aad qabo waaye hore uga muusayseen inan umar qura laba jeer magac habladu ku soo laba celiin ma jirto way dhici laakiin magacyada ablu way iska soo dhamaan laakiin habla ilaahay naga ma dhameeyo wacidana aad buu badiyay waraaga in ku soconay oo reeri waxaanu eegayna ereyada iyo laxanka iyo muusiga intaba cida iska leh waayahay ereyada waxa iska leh een Cabdullaahi Cabdullaahi Dheere Karyala Cabdullaahi Dheere aad baa ku salaamayna abwaan laxanka dacid kale ma oo Maxamed Saciid BK ahna waayahay een muusigu waa Axmed Wali Ibrahim Furela ahay dadka qaar wax isku haysteen maxamed saciid bk saddex digaagays kaga baxay in wax digaagays ka isku islaayeen ama ugu cul yihiin wax xole maaha ninkana culba ma leh cid dadka waa wada heshiis halkan waxaa kaaga cad in macalinka digaagayska ay heshiis yihiin weli maxamed saciid bk inta kalena ay da kooxda ka wada tirsanaayeeno ay u wada sinaayeeno ay asxaab yihiin ha socoto hawshu waxaanu ku sii soconaa sidoo kale dimar haddaynta aragnay ee Cabdiqani Tusmo ayaa isaguna muqaalka soo farsameeyay isla channelkiisana soo geliyay hadal ku socon mayne ubaxiyo heesteedii eriyada loo qaaday ayna isla eegne ubaxay baadnana la qilme inta kalena wax leena magacyadii hablu malaa way soo socdaale ahay ay ku socono idan dogleyo ila biya mareen ubaxay ka baxay kaud gondo ya macnaha ubax maal yar qurux badan ka baxay macna waxyada kala lama midaha ubax deel la daryeelay geed la daryeelay macnaha geed waa eekayn macnaha laakiin wuxuu ka wadaa inaan la daryeelay oo ubax la yaado si qurux badan loo daryeelay hablaha kala lama sina tii filsanoodii si gaar ah waa maani mid walba way maalantay inaan u caayada mashtaableen caayba male marka kuwa kale soo socda مع العبادة مع العاشدة صوصة تطلع عاشو موازي موي مع العاشدة بدل لما السند واي اكو صعونا اريدو انا بعد ما سيكو باللعبين يلحن كوبا ادم دوغ ليو الى بيا مرين وبحيك بحي كوت قون دفتو ارق لما سيني ارق لما سيني
allihii ku abuuraa qurux kuu dhameeyay calaashaan indhihii ku arkana way ashqaraalayaan ma hila cabay hormaray mise u cabay hormartay mise yanantii jaarkay hormartay mooyi wax ku hormarayba garadee waxba ku jeedhay waayahay ay ku soconay waliba loo kala bixi maayeed ashqaraar mad garanaysa magan ku yagaan ashqaraaray kelmadda ashqaraar waa erey wawi macnaha lux siibood siijeedi sooji waxaa ma soo qaataan wallaahi waa fintiisa wariyaa macnaha ashka ma xun de ka yiraahdo ma garanayo lux bood cid kasta way garanaysa ceebna waa leeyd wallaahi waa fintiisa wariyaa soo maade ilaki qaaday baa ceeb lagu leeyay warxishood lagu leeyay ka hadlayna ka hormaro ka sii liidari waxaas wax reaction laga bixi maa laakiin ashqaraar iridaas waxba laga yidhi fahmaya kelmadda ashqaraar ma wada garanaysaa laakiin lux waa wada garanaysaa wallahi waa fintiis wariyaa balaayid lux weyda caana la luxaya meesha ay ku socon ilaas nuurayo ibtini baha naftu eegatay amaniya ducada wad istaahishee ubaxay gudoon amaniya ducada wad istaahishee ubaxay gudoon anagana wad naga istaahishay ubaxay laysku kaa wada arag tusaama hadii horta ereyadu aad bay culus yihiin waa erey miisaaman waa erey qof lagu amaani karo waa erey maxay ahay degan waa erey amaan bunbunin macal eeg bunbunin baa ku jirto ubax ubax meel ila biyele ka baxo ashqaraar indhihii ku arka macnaha qofka arka ereyadaasi aan suugaanta garanayn wuxuu moodayaa inuu geed ka hadlay inuu geed sheegay ama maxay hadda wax leeyahay geed qurux badan baa too geedka qofkii eegaa washa laakiin waa eekayn maaha bonbonin eekayn weeye ridaasi marka way ku soconaynaa eekayn eriyadii caadiga ahayd qofayntii intiiba dee waa ahay oo qofayn dee muxuu qofayn ka dhigay biyihii buu qofayn ka dhigay meel ilile biyihiisii maro biyihi way qurux badan yihin markaysaa qulqulayaan haa socota hawsha wad istaahishee ubaxay gudoon amaan iyo ducaba wad istaahishee ubaxay gudoon eesh qiyaasak eedsaagaas ku dhan tahay ha socotaa hawsha loo kala bixi maayo maxamed saciid bk waa fanaanka saqiidii kabiir bay isku raaceen wallaahi waa fintiisa wariyaa macnaha fanaaniinta qaar ciyaalka yar baa dhegaysta ciyaalka yar aad ka yar baa dhegaysta wiilow la dhuuntaan marka lux baabi sii jeezo macaydooda ila anigoo kaltaan arka kayga yar waxaa dhegaysanay dhig iyo dhaban baan muwafaynayaa ula dhuumanayaa marka maxamed saciid bk fanaaniinta heesooda loola dhuuntana maaha ciyaalkeedna loola dhuuntaan maaha waa qaar si bayaan oo cad loo dhegaysto waa ereyada ereyadii ama heesi hore hadda dhegaysato markaad duuxasho iska dhegaysa maa markaad yara dhegaysato ereyaad ka faa'iidaysaa cilmi baad ka faa'iidaysaa sida iminka heesta u qaado maxay ahday cumar dhule ee oran jirtay sida geeliha u jiray inayaha garaabiido mar haddii lagaa gubay naftu kaa galgalato waxaa jira gayaan kale oo iga calaamude kaa guuray aniguye lala ha socda hawshu taasoo kale iminka garaabiidada anumaan aqoon laakiinse in garaabiidadu geela ku dhacdo oo haddii xitaa lay weydiiyo aan sheegi karoono kar waa wax geela ku dhaca ama wax geela cuna aan iska idhaahdo waan gartay de wax geela u khaasa inatay baan gartay maxaan ku gartay maxaan ku bartay markii dambena xanuuntaa soo ogaaday geela ku dhaca laakiin haddaan macnayn lahaa wax geela ku dhaca ama geela cuna ama waa shinintaan awata geel waan ku aanayn lahaa kadib waxaa la yoran lahaa wada dhowdi yaa ifaasiyey allaahu naxariistay cumar dhuule iyo fanaankii abwaankii eriyada markaa usoo dhoweeyey maxamed saciid bikin heesihiisu sidaas ayoo kale ay dadkan daba jiilka daba dee dhegaysanayaan ay eriyada qaar ka mid a ay uga faa'iidayaan markaa fanaan ama abwaan ama mulaxan waxaa lagaa faa'iido muuqaal baa soo duubtee ha socoto hawshu sida fanaaniinta qaarna heesiinayaa lala dhuuma ee ha noqoto heese caadi loo dhegeysan karo waayahay ha socoto hawshu loo kala bixi maayo waa inoo kolta dab is maqal dabuuxi salay muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanayo walaakin halaabraculaydigi tegaya sidaa iyo bay bay.